بدر ماركي للحلا يروك ودا ألم لي ألم قريب لي قود نوري قدي بلوني بربحي لي لدن الانتا بيا لداني لانتا بيا لداني لانتا بيا الله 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 حاجيكي نمرأي اللي شاكتك نو نوريا كان حمسو حبيبي كو قليا شاكتك وحان كوري شاكتك هروا دي كتكي هو يوتا شاكتكو تري بلساكتا ادو سعطو هرتو منكو سوتو عني خير الله ينو قدقي واينا كود داشا ان شاء الله هرتا حبيبي وحويا دور قربان شاكتك انتي وان ميلوب badan baan sii fiyaka xaraysiintii aan ma garanaysaa shaqada hore ka tagay marka waxa weeyaan horta cid interview iga qaado oo iga aqoon sareysaba dalka waa laga leeyahay xamse oo sodig walaartii hore la yiri ku dhacay maanigu yaa yiri ku dhacay naa cid interview iga qaadaba waa la leeyahay meel kastan sii fiyaga u xaraysto marka aqoontaydii shahaadooyinka saa loo eego ee la arko ayaan baa la oranayaan xagga dhinacan baa la iska dhigayaan ma garatay haye midaad ku dhacday baan maqlay anigu yahay yaa yaa moogaan bay ku rideen tan kuwaan ku baasnimo maqashay waa la sheeg sheegayay imika ninka mustafa ee kula dhashay kula ciday shaqo siin mayse heedhadee laakiin adigu taadaas maanta aad u baxaysid ilaasho yaa mustafa ba meel kale ku dheereeyaaye muxuu ku dheereeyaa timaha sida loo jaro ku dheereeyaa isaguyo kuyu asxaabtiisoo dhanay الله صدق أشره إلى هم يبكو كان يتاسكو شق السنة يا كلي تما يا نادي أنا جورير كي يقول تما هاي واحد أريما عشقك ماله واكسد أو عشقه ها ها تيل عشقه ولا كلا ليه هاي ده وشقه أنا كي... كوش قصد محاشرة أدو تادا وضد بو مساس كوش شق السنة شقنا أنت وين مركا ده ويدي سجى مو يدي سجى مو حكلو قرنا يا قان ما بلي محو كوش شق السنة هذا بو يا ده ده ودم حي هاي ده بيولا واحد عنده تيميسا سوتشره سوما دم دارينكو ها ها يا انا وان بحيا اي هاي يا حبيب يا بيبي قول بنكورو تشيني هاي سودو اي هاي حلقان حلقا اي شغتك سقال بقول او سوالوض او كلا وضا كان ياتاقو هيا يا امسا سنة جرتا واحكاقا هرينيسا خبريد انتاقل لك بدلا ده ديستيت سنو خبريد بان لايح واي ديدنا واحد لو جيديني انت باجرتا دي انت اجرتا ايو هادنا خبرتا دوا لسويقي وحاصل دنيا كبحي كرايا ربش ميرو ويا نيو اكسو عيان مكسومي كورانا يانو ادانيا سلاة دهرو اسلام تسنى ربش كلاسو دونا سا كوران ساكا شودا ايجي مصطفى وانك سلامة يا نصيف يا عم باكورة چيني يا برادر واي واد كولي سنسا ميجا مرسارت ها مش كيف كده بحلو كلام كرنسا ستيل كده جايتسو يو بطن كده لغا كحيدو بس بق قرشا عقوا انتا با ايجا جيتش والال ايجا جيتش وكا جيتش نايا مانت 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 انوك لما كلا هلو نعم كوالس كي جيتش عدو قا
iyo nacabkaba waynu iska gejinaynaa baraadar ma fahantay maanta horaa loo soconayaa eeg in brofesora baa tahay intaas u dhan baa laguu soo tabcayay yaa khibraddaydii aqoontayda halkaasaa laga xidhaa igu hale anigu waan kuu soo ducaynayaa alaashaa baan ahay dee dee waad ogtay anigu ducana kaama bakaylayo ducada saasaan kuusoo ducaynaya waadna guulaysanaysaa insha allah hayhaye walaal maasha allah hooyo aad baan u faraxsanahay horta hadduu ilaahay nabad qab nagu kaa soo celiyey alxamdulilah laba ceshaba waad naga maqnayd boora maanaad ku maqnayd bal magaaladii ka warran sidee baa lagu ahaa hooyo heedhe magaaladii haddaad aragta quruxdeeda waxaan ku roobkii baa daayay nimcadaasaa u jiifta alxamdulilah rabbilcaalamiin dhallinyaradii dhammaantood magaalada booramana way shaqo tageen dareereen dhammaantood hooyo idinka carruurtaydii baa tihiin inamadaydii baa tihiin hooyo ma waxaad doonaysaan inaad halkaasun fadhidaan ood cuntaan ood cabtaan ood seexataan hooyo deedha halkanuun ha sugine hooyo shaqo taga dawayda sidee hooyo shaqo raad inaguma yaraa balse meel kastaan tago waxaa laigu weydiinayaa su'aalaan dhibsanayo oo su'aashaasi waa maxay hooyo waa runtii iyo weliba anigu waxaan necabay ma taqaana su'aasha tidhaahda shanta sannee dambe soo socda maxaad doonaysaa inaad qabato yaa ogbayn shan sanna dambe gaadhayu sii jirayo waan necabay su'aasha ilaa xad baan necabay war ragaamus taas way fududdee hooyo waxa weeye shaqadii hadda waxay noqotay yaa taqaanaa ee maba aha maxaa taqaanaa cajab waa aakharu saban waa adduunye gadoon waa waxa iminka dalka iyo dadkaba haysta hooyo waa arrin yaab leh balse waxaan kuu sheegayaa oo dhici karta yaa waxaa dhici karta hooyo in ilaahay dad wanaagsan oo ehelu salaada oo ehelu diina oo aqoonyahanna ah ilaahaydu ku beego hooyo haw fadhiinuun arrinkaasi orda oo intaad kacdaan hooyade dee hooyo shaqo taga yaa oo arsaaqiyaa fataax dhaha oo ku ha fadhiinuuna dee hooyo dhulka ilaahay u kaca waydi sidee waayahay hooyo waa talo wanaagsanoo waanu kaa qaadannay ilaahay ha nooga dhigo midna anfacda laakiinse bal ka warran haddii markaan shaqo tagnay kadinkana laga soo celiyo hooyo hooyo ma tuug baa tahay tuuggaa kadinka laga celiyaaye qof shaqo tagayaa tahay dee hooyo arsaaqiyaa fataax dhaha yaa oo fadhigan waxaa dhaanta inaad xarxarakaad samayso ood shaqo tagta dee wayd sidee dee hooyo ma waxa doonaysaan afar laatan gasac inaad halka fadhidaan hooyo ood cuntaan ood cabtaan oo dhexalka aabiyan idinka tageed u fadhidaan hooyo war dhexalkii baad ku guursato intaa ku leekato ilaa gabadhaad ilaa xaaskaagi ilaa carruurtaadee doonaysaa inaad halkaa ku dhaldhasho hooyo shaqo taga waa idin sidee oo xooggiinna maala oo ilaahay baa idiin barkaynaya horta iyo shaqo taga aniga laftarkayga waayahay hooyo haa marxuunkiina uga dhigtee dee idinka hooyo reerka ee rag u ahe horta waa idin sidee hooyo arsaaqiyaa fataax ana ducadaadu idku soo larin ilaahay idamkiisa hooyo waa layga aqbalaya waalid baane orda hooyo yadee maxaan isku xidhayn soo meesha rag uma idaan dhaqon waa idin sidee hooyo orda shaqo taga oo arsaaqiya fataax dhaha hooyo oo ana ducaan idinku soo ilaahay idamkiisa albaabada idiin furmaya arsaaqda hooyo socda waa sidee halkanun bay feeda waaweyihiina ku naxeen waad mahadsan tihiin xafiiska hal qofun baa loogu talagalay inuu soo galo marka waad iga raali noqon kartaan mid baan waqtigu helaya ka kale dibadda igu yarsugaad u raali olaa walaal soo dhowow waan dhowo walaal magacaaga yaa walaal magaca magacayga aniga sooma yaa walaal aniga magacayga walaal waxaa dhaa magacayga mustafe jaamac xasan mustafa balkaru bixi waxaad socotay iyo hawshaad lahayd waa waxaan socday waxaan ahay horta nin experience badan khibrad badan oo 8 sanaa leh
ميل بدن بكسو شقيي او وحيابا بدن بان سوق بطي مركا شغادة نتيفيقة كحييسين باناركي وحان اسو قرتي اوهن سوقا تعينا نهي قفكي شغادة كوها بونا مركا ساسان دكويم دي الله يوتي ساق سيفيا جي هادا دادو ايقر راليا اي ديبتو سيفيا اتي هالك فرديب هايسان كسو قادي سو الى عدي هالك فرديب هالك عدي وحوك على دادان يا ابن مولاي يا ابي نينكيغن مع حق حسابات كون كوريه موقت مين يرول على سكديك سكديك ادور عليها كان ها ولال مصطفى واد لاسن تمر كورون كسو دوينيا ان شقدن وان كاغا ما دالنا سان سو دلبتي لكن وان كحو ماهي ماد بوحن شروطي انو غو تلا غلني ان قوفكا انو قادرين مركا وان كعو در دارنيا وحان كولي هاي واد ما سنت ولا ان وان كسو دوينيا مرلا ماذا يتجابيبا حلما نادا شروط ماد بوحن ماي انو غو لال شرعيو ان وحانو مرنا برسيجر مركا وان كحو ماهي ماد بوحن شروطي adoo igara leh baad ay tahay bigaad inaad ma amar korba shaqeeydan hindi ugaan banno kubeenisi ma sadaa maxaan ku maasanay wad ma sadaa wad ma sadaa jeeb ka shaba kordhin iyo warqadaha hadda dantu ku madarso oo qas xashiishka ku dar anagaad nalada shaqaba meedan hin mar korba dhaabi wixii nahadni waan bal dadkani say u dhaqmayaanay soo walaalo waan dhawahay walaalo magacaaga magacaygu waa xamse jaamac xasan waxaan u socdaa shaqada aad ka baahaysan shirkadda ee media ka baxday ee xuseysa cidda managementiga baratay waxaan bartay managementiga waxaan ka soo shaqeeyay shirkado kala gaara oo aan u qaabilsanaa managementiga sidoo kale waxaan ka dhigi jiray macalin managementiga jaamacad kamid jaamacadda dalka inta wixii dheer walaal waxa CV-gayga ayaad ka akhrisan doontaa insha Allah CV-gayga waa kan walaalo wad maasan tahay walaalo magacaagaadu igu soo celinay adoo raali ah magacaygu waxa weeyaan Xamse Jaamac Xasan Xamse oo bartay cilmiga managementiga xamso wanku soo dhaweynaya walaal waxay u eegtahay inaad buuxisay inta badan shuruudihii aan u baahnay wanku ugu hambalyeynaya inaad buuxisay shuruudihii aan u baahnay waxaanan ku rajaynayaa inaad noqoto qofka shaqadan ku guuleysta akhlaaqda iyo dhaqanka fiican iyo wankaaga mahadcelinaya waxaan rajaynayaa inaan ku soo wici doono oo aad noqoto qofka shaqadan ku guuleysta adiyad baan kugu mahadcelinayaa walaal insha allah haye walaalo waanu isla soo xiriiri doonaa haye walaal soo dhow haye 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 walaal
Alangarini, go de no rigidi, palo de, barbahide, la danilanka.